يا مدين يا مدين يا مدين كوماندوس سمالة تزجير. ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa isku diyaarinaya inay la wareegaan amaanka guud ee dalka kadib bixitaanka ciidamada midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya in mudaha ku sugnaa. Waxaa kordhay howlgallada kala duwan ay wadaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku xoojinayaan ammaanka guud ee deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uu weerinayo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa gaaray heshiis afgarad ah kadib todobaadyo ay ku shirayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Labada dhinac ayaa saxiixay heshiis tilmaamaya in howlgalka AMISOM loo beddelo howlgalka AMIS oo micnaheedu yahay howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxay isla qaateen in aan waxba laga bedelin sida uu howlgalku u shaqeyn jiray dhanka maamulka, balse ciidamada Soomaaliyeed ay awood badan u helaan si loogu diyaariyo hanashada amniga dalka. Bisha Maaj ayaa la qorsheynayaa in si rasmi ah loo dhaqangeliyo heshiiska ay wada gaareen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.